بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا برنامج كان كوبن وبرنامج أنا قلت لك علي ما أنت إن جو دكان وكل واحد بدنا كوخته. أنا كده برنامج جديد هو رسي ده أسوق الجري. وحرجينا إنه إذا حيس قلنا دون حد يأت كهش برنامج كان طبعا لايك صار كومنت يسكنا راعك كسي. إنت كده ولا لا طبعا قطب مهم وأه نور المعلومات كان. طبعا كاسي قطب وحكاة عون كران إنا كنا لا تيد نور الفرحة له. قدم كوكب دو حوية نقوقف دبع سن أو دبعات في عن ولا لا يالعداد دبعات في عن تهي دبع سن تهينا وحاهو بالا إنا تكسبن دو تدد آدي آد فربضا أجر إنا تكهل دو تنبق عليه الصلاة والسلام حلي وح أو بضن أجن القوقلة وتقوى الله وحسن الخلق عبسيدة ألا إيه دبعات وناكسن هذا ما نقوقف دبعات وناكسن ودقا وناكسن قدم كلا بادو حوية هاي ومهم كأه فولي وحق وانكو قارتي arintani aad iyo aad ayay u adag tahay aniga ku dhayday ugu adag tahay dadka dhan way ku adag tahay laakiin waxa ku sheegaya sir hadii aad mar walba aad arintaas practice gareysid ama aad training ku sameysid oo mar walba aad si joogto ah u sameysid in aad la qabsan doontid waxa kamid ah in aad fulisid waxyaalaha nolol maalmeedka tusaale saakaad soo toostay waxaad go'aan ku gaartay in aad guriga iska hagaajisid guriga iska hagaaji dharka dhaqo quraan akhriso buug la soo bax wax baro yani isku day inaad noqotid qof ma taqaana horumar ka sameeya ama fuliya waxa uu go'aan ku gaaro qodobka saddexaad walaalayaal waxa weeye caawi dadka kale adigoo aan ka filanayn abaal yaa igu celi caawi dadka kale adigoo aan abaal ka filanayn walaalayaal hadii aad dadka kale caawisid adigana waxaad gaaraysaa farxad iyo horumar ilaahay agtiisana ajir ayaad ka helaysaa inama nutcimukum liwajhi illah ilaahay dartiis ayaan idiin quudinaynaa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura abaal iyo وتقانا إن النوم هذا علسانيه وحلو يدين كم بهنن إلهي درتي سحب بحي وحد إلهي درتي سو بحسيد إلهي أكتس آيات كه ليس وحي آد بحسي أيك وكفي عن كرب بطن قدم كأفراد وحي هاي قر وحاد أنكو جارتي يعني هدف كذا قر وحاد جعشة إن تهر رمر وسميس قر أنا تاني نفترك هذا وعدك تهل لكن بوجي قال إن سوق هذا قر وحد هذا سنة كصوص هذا بيش صوص هذا إن شاء الله دع عفنات كجارة أنا نبطق بجارة إله سبحانه وتعالى عمر جيب بركيه وحنجعل إنا سداس سداس سمايو بريتوا لنا سداس سداس سمايو حتى مركز أريج دون نيسد قر وحد ما تقعنا أبتدينا سؤال كتير دي بعيانه قال دونا قدم كشنات وحوي ولا ليال نقوقف برتاح بارة سجوك تأه وحيالها هرمركا أهر سيدي كان نفتها arinta naftirkeeda ma sahlana laakiin qofka waa inuu dabeecadiisa wax ka bedelaa ma aha inaan noqotid qof ku nool sidii lagu soo tarbiyay waa inaad horumar nolosha ka sameysaa waa inaad adduunka isku dayda inaad fahantid waa inaad maalin walba naftaada kobcisaa qodobka lixaad waa muhiim waa saaxiibada saaxiibka qofka la noqonaysa iska hubi saaxiibka xun wuxuu kuu keenayaa horumar iyo dhibaato iyo shallayto saaxiibka xun waxaa ka mid ah qofka warka kuu keena waxaa hubaala qof war kuu keena inuu adigana kaa qaadi doono saaxiibka xun wuxuu ku horseedi karaa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaatid maalinta qiyaamaha subxaanallah marka la yimaado qofka wuxuu ku shallaynaya qofka saaxiibka xun yeeshaa yaa waylataa laytanii lam attakid fulaanan khaliila yaa waylataa shallaytidaydiyay lam attakid fulaanan khaliila maxaan saaxiib oga dhigtay hebel yaa waylataa laytanii lam attakid fulaanan khaliilaa maxaan hebel saaxiib oga dhigtay shallaytidaydiye sababtu maxay tahay laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii imise ayay saaxiibada xunjar ka tuureen dad fiicfiicnaa imise ayay dad badan salaadii hilmaamsiiyeen haddaba saaxiibka waxaad ku qiimaysaa qof aad jeceshahay inuu saaxiib la noqdo ma jeclaan lahayd hadday jawaabtu maya noqoto qofka kacar bigbigbigbig sida qodobka toddobaad waxa weeye lacag raadis aan noqonin odee haddaa maxaan raadiyade ma lacag raadis aan noqonin waxaan ka wadaa noqo qof ka shaqeeya kuna faraxsan waxa uu ka shaqeynaya uu qabanayo waxa hubaale haddaad qabatid oo aad ka shaqeysid waxaad ku faraxsan tahay in ay lacagta adiga ku soo raadsan doonto qodobka sideedaad waxa weeye daacad noqo qodobkan wuxuu shabahaa qodobkii hore oo ahaa dabacsano oo dabeecad fiican noqo daacad waxaad ka noqotaa waxaad aaminsan tahay daacad waxaad ka noqotaa dadka fariinta aad u gudbinaysid ma fariin saxbaa ma wax khaldanbaa ma yacni ka run sheeg qof haddaad ammaanaysid iska ilaali waxa la yidhaahdo munaafaqada iyo mujaamalada inaad qof aadan ku qanacsanayn oo aadan rabin oo aad ka rahaysid oo markii aad ka sii jeesatay laga yaaba inaad aado hebel muxuu ismeyna inaad ammaantid iska ilaali haddii kale waxaad ku sifoobaysaa sifada munaafiqiinta ina almunaafiqiina fi ddarki alasfali min annaar walciyaadu billah gaalada xataa way kasii cadaab daran yihiin munaafiqiinta qodobka sagaalaad waxa weeye
iibso waxaad u baahan tahay dad fara badan dukaankii tegayaan waxood la iska soo qaadanaya dhar uusan u baahnayn ay soo qaadanayaan wuxuu maqlayaa dukaankii baa la jabiyey alaab uusan u baahnayn oo la yidhi boqolkiiba kontan baa la dhimay ayuu iska soo qaadanaya marka isweydii horta inta aadan waxba iibsanin horta alaabtan ma u baahan tahay hadday tahay haa waan u baahanahay iibso haddaadan u baahnaynna ka fogow walaalkayga qaaliga ah waana arrin muhiim ah oo lacagtaada iyo shilinkaada meel fiican ku bixiyo wax ku anfacayo qodobka tobnaad ee ugu dambeeya waxa weeye qofna ha weydiinin mushaar ahaan intuu u helo taa beddelkeeda waxaa weydiisaa qofkan shaqada uu hayama ku faraxsan yahay dadkuna waxay yidhaahdaan dumarka lama weydiiye da'dooda raggana lama weydiiye jeebkooda macnaha imise mushaar ku soo gasho marka waxoogaa inkastoo soomaali iska nahay waan iska war jecelnahay waan iska brivate jecelnahay waxaa laga yaabaa inaan dadkaa su'aalo khaldan weydiino isku day inaad noqotid qof mataqaanaa mar walba naftiisa horumariya saaxiibkii qaaliga ah walaalkayga sharafta leh waxaan idiin rajaynaya kheyr fara badan haddaa barnaamijkaan ka hesheen iyo jawigan kusoo duubay wixii fariin ah sidaan horey idinku sheegay commentiska like and share and subscribe my youtube channel hadda 70,000 baa ku dhowahay 100,000 ayaan rabaa insha allah inaan gaaro asalaamu calaykum